gaadriga yeah, really waa la masmaasaqay mobilka aan haye waxaan ku hayaa codadkii baan ku hayaa agaasimaha guud iyo wasiirka waxamari oo yaan la cashuurino si tuugnimo lagu soo dhaafinayo waddanka dawlada hadday ka jirto guddida dabagalka hantida ummadda qaranka xisbiga mucaaradka ee waddani gaar ahaan xogeeya ku xigeenka ganacsiga iyo warshadaha xisbiga wadani ayaa waxa uu si adag uga hadlay dadiyo maalmihii u dambeeyey laga rarayey mid ka mid a xaafadaha magaalada hargeysa حقيقه وحوادي يقول عسلو حكومة ده موسى بيح عبدي وحنا وفرين ودرج راح استاذ سمالان وقول بنتي وحوا كهاد لي عشورة هلاقي بالشدة كواسي كتل ما الله وبركاته وحنا وكبا قيم مساكين تهلا قد ضيع عشورة هسنيرجع يو سقوري السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وجهري والسلام يا صحافة ده حبنا له ما <تغير> e ka xisbi ahaan inaanu ka hadalno qodobbo dhowrah oo taagan qodobbadaa waxaa ka mid ah sidaynu ka wada warqabno xukuumaddani waxay ku joogtaa wakhtigii mudexileedkeedu waa dhammaaday wakhtigii aan laysla oggolayn ee raallida laga wada ahayn ayay xukuumadda ku jirtaa sideedaba dowladuhu wakhtiyada kala guurka ah ee xukuumad cusubna ay imaanayso xukuumaddii joogtayna ay ka raja beeshay inay mar labaad soo noqon doonto waxaa dhaca dulmi

dadka leyinka booliiska deganaa waxay ahaayeen caruur iyo maato iyo dad tilicsanaa inagoo og jabkii ciidanka ka soo gaadhay dagaalkii gooja cadde inagoo og inay maanta ciidanka qaranka golaha wakiiladu ay diyaarinayeen xeerkii ciidanka iyagoo ay golaha wakiiladu diyaarinayeen in mushaharka loo kordiyo ciidanka iyagoo oo ay golaha wakiiladu diyaarinayeen in ciidanka xuquuqdooda kor loo qaado sababta kelifte wax kale may ahayn waxay ahayd jabkii ciidanka ka soo gaadhay goojacade iyadoo ay taa ino ogen xukuumaddu waxay tahli kari waday inay garato war askariga jiida hore jooga maxasta iyo maatida iyo dadka waran ee uu kaga tegay hoygiisa rhngureynha baayicina oo markaa taasi waxay sababaysaa inaan nin dambe oo ciidanah aanu waxa weeyaan dee jiida hore tagistii uu calaamad suaal geliyo haoo bile maatiday dalay dhaafa

ma maisguulka sheekh bashir bu uga imanaya meeshaad aragteena buurahaah or caqligi inuu shaqeeye miyaana ahayn ganaxsatadana waxan u sheegeyna anagu beri ka maalin markaanu nimaadno waxa weeyaan waxaanu tallaabo sharciga wafaqsan ka qaadi doonaa qof kasta oo hantida ummadda xoog iyo xoolo urursi iyo maroorsi hantida ummadda kuqaati baan dib u egi doonaa andaras lama bixin dawladdu xaq waxay u leedahay sida dastuurka jamhuuriyadda somalilan uu tilmaamaya an halkaa ku haya dawladdu xaq waxay u leedahay hantideeda inay iibiso oo ay bixiso laakiin waa in la hayaa justificationkii waa in cudurdaarkii la haya sababtii loo iibinaye waa in la haya wixii lagu iibinaye waa in la haya akoonkii lagu shumiye waa in la haya birka la bixiyey cidda heshay ee qandaraaskaa ku guuleysata wa in la haya waa inaynu helnaa

ودول كاي جوا لوبا هذا حنا والله قبرة يجو قصلي كتجلا لينك بولس كوا دركت قريب تش الشاء جرون كعبد الكريم أحمد موجو كسمي واحد لدتشي دد واحد لدتشي دد كسوق <applause> واهيك جبتي وي كفر حين أرضي دليري كم عيار بوليس كوي كفر الحين صوت عبد الكريم شم قلوا مهرضات مكفرة وضرك تي وتي كرتا مهرات كستع شوري تجس باك سو كرنا عبد الكريم دب وقول لي ما ضرك تنقف كريم لا عبد الكريم أحمد يا جران إيه كي يجي سيد الرايت ويقال لا استعماله حكومته هذي استعماله سيف استعماله يدون وان عمرك إن جاري السفشر تكدي

agaasimaha guud iyo wasiirka waxaa dul hooganaya eedo fashil masuq maasuq sideebay kudhici kartaa qof muwaadinana in hantidiisa la cashuuro oo laga bixiyo lacag qof muwaadinana in hantidiisa si tuugnima garo lagaga soo saare dekeda berbera oo dekeda berbere m waxa noqotay meel magafayaal ka dilaacaan oo dadka lagu ka lagu laaluush noqota sideebay udhici kartaa lacagta asnada dawlada ka maqanta upto now ilaa imika ilaa wakhtiga gaarigaasi waxa e sifada sharcidaraka haleeyaa lagu qabta

أي دكتي بربرة نقطي إيه يا عشور هذي فشل كاسو حدول هجرية وسير كبلدة سوق أنا هو يدي تمرد وشوكتي بقول يا عشور بقول كوري هل كاو تكاليف أي وزارة دا مالية دكتور واحد كوري شدال كبير هذا واحد كوري ديني لتركيبه صدح لتركي طور بقول فاستدي. أيان فاصلة دي أيه كوري ديني بقول هذا صدق طالر هل كيما كجليسة كي إنه هو إنك مسكين كهاي شدال كيبيني إنه لرضا صدق طالر بحي أو كدر فاصلة كسته dekedii berbere gudaheedii cashuurihiina la leeyahay baabuurta ascaarta iyo mari oo yaan la cashuurin oo si tuugnimo lagu soo dhaafinayo wadanka dawlade hadday ka jirto guddida dabagalka hantida ummadda qaranka waxaan u sheegeynaa in ay u yeedrhaan wasiirka maaliyadda sifada sharci darada ah ee baabuurkaasi uu ku soo baxay odhodka iyo hanti dhowraha guude qaranka ha loo yeedro halla eego

قضى بكيسة القوات وحط الماما يا فارقتك القوات قاضوا طبنا الدستور عشورها تكاليف تأجيره بدأ وجبات كعشورها وحي تكاليفه وحلو أجي يدمط أيام مصاريح سيدا درتيد عشور اما تكاليف آن حير كدين سيدا بها هذا حير بمشينينه قلي وكيل هذا سيدا هذا عشور وكيل wa non onfoid wax ka jiraana ma jirto waxa kalo oo an iyadana ku daraya oo la yaaba oo beryahan dambe soo korodhay dawladdu waxay soo kordhisa wax layidhaahdo fat waa valliue adid tagas waa qiimaha waa cashuurta qiimaha iibka bal waxaanu isweydiineyna halkee buu ka shaqeeyaa fadku

it means qofka dan yartabaa la saaray welibana compulsory baa lagaga soo dhigay saxaafadda waxaad ka aragteen golaha wakiilada oo cabashe ay u yimaadeen qoladii ganacsatada leh war faadka dadka halaga daayo faadkaas ama valueadtagaskaasi wuxuu dhib ku yahay qofka cariyoonka wada qofka xamaaliga warde qofa invalationku sidiisaba ma saameeyo qofka dergey wayo because qofka dhergey isag wuu wax ku raydgareeya ama wax ku jaangooya waa dolar laakiin sexir bararka ama faadka aan sheegayo cid uu saameeya waa qofka masakinta marka waxaanu xukuumadda u sheegeynaa oo nu leenahay war xiligan lagu jira ee adag waa xiligii la samayn lahaa cashuur dhaaf xiligii loo samayn lahaa ganacsatada cashuur dhaaf xiligii masaakinta loo samayn lahaa cashuur dhaaf xiligii dowladdu dadka hoos u eegi lahayd baynu jognaa maanta sanad ka hor

iyo inaanu colaad ka samaysano iyo waxaanu ka samaysano wax colaad laidhahda majirto anagu sharcigumaan dadka kula xisaabtamayna ganacsatadana sharcigaanu kula xisaabtamana qofka miskiنkana harcigaanu kula xisabtamana qofka maalqabekana arcigaanu kula xisaabtamana harcigaanu halka fadhina kii nagu colaysanaya iyo kii aan nagu coleysanayno harcigaan kxisaabtamana h w